الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ummadda Somaliland dhammaantood waxaan ka tacsiyadeynayaa wixii maanta ka dhacay dalka Somaliland. waxaan tacsiyo u dirayaa qoysaskii iyo qarankaba iyo ehelkii ay ka dhinteen dadkii maanta sida nasiib darrada ah ee talaxumada qayb ka mid ah Somaliland ka timid ay dadkaasi ugu dhinteen. waxaan ilaahay ka rajeynayaa inta dhaawacana inuu caafimaad siiyo. maanta ummadda Somaliland waxay muujisay midnimadeeda iyo in ay dalkeeda iyo qarankeeda iyo calankeedaba u midaysan tahay difaaciisa, dhowridiisa iyo nabadgelyadiisa. walaalayaal, maanta waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaan loo baahnayn. dhibaatada dadku uma sinna ee qayb inaga mid ah oo u bareedhay khasaaraha oo ku calool adag oo ilaa hadda wadda oo imikana ku taamaysa ayaa geysatay. khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkeysanaya maantana nasiib darrada ay halkay ka taagan tahay waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga wadani, guddoomiyaha xisbiga ucid iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani. su-aashu waxa weeye maxaa ku kalifaya inay dagaalka intaa laga khasaaraha intaa lagu badgeliyaan? muddo 6 bilood ku dhow waxay caalamka iyo ummadda Somalilandba ugu baaqayeen oo ku dhawaaqayeen ay abaabulayeen mudaaharaad salmiya. waxay aada ugu dheganaayeen dastuurkaa noo ogol iyagoo xeerar kale iska dhatiraya. in badan oo waxgarada iyo Somaliland dhammaanteed oo taageerashada u badanna waxaanu isla ogolahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahnayn aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta. abaar leh, bad xidhan leh, dad badan oo inaga kamida dalkeena caawa oo laga yaabo intooda badan loo gurmado baahan, abaara leh. iyadoo intaas ina haysta waxaan hubaa xitaa dadka u codeynaya wadani ama u cid ee siyaasan u raacsan in aanay arrintaa raalli ka ahayn. caqliga saliimkiina maanta inaynu arrintaa 6 bilood kusoo dagaalano meesha ma qabanayn. dowlad ahaan 11 waxay u qabsadeenna waxay ahayd waxay ogaayeen in wufuud caalami oo badani maanta dalka ku soo eg tahay berberiya halkanba. markaa odayaasha waxaa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oy guul ku gaarayaan. Somaliland way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halkaa fursad ugu arkeen. taasina waa ra'yi qaldan. waxaase nasiib darro ah iyadoo maanta waxaas dhaceen inay haddana maanta miidiyaha ka leeyihiin waanu sii wadanaa dagaalka joojin mayno. waxaan aada iyo aad u kalsoonahay inay ummaddii Somaliland maanta 6 gobolba diideen inay usoo baxaan. 95% dadkii inay diideen oy nabadii qaateen oy ganacsigooda xidheen oy khasaare dhaqaale qaateen oo aan maanta lagu shaqeyn iyagoo nabadda iyo qarankaba u turaya oo ilaalinaya. aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda Somaliland ee gobollada joogta mid walba qarannimada iyo midnimada ay muujiyeen iyagoo kale xisbiya ah oo mid walba qofka kale uu doonayo uu doorto. laakiin inay qarankii ilaalisay ummadda Somaliland oy ka garad weynaadeen dad waaweyn oo loo filayay inay hogaamiyaan iyaga. aada iyo aad baan ummadda ugu mahadnaqaya. walaalayaal, maanta waxaa intan soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay 5 qof, 3 Hargeysa ah iyo qof ku dhintay Ceerigaabo iyo mid Burco ah. dhaawacu waa badan yahay.
kolley boqol waa ku dhow yahay ama uu ku dhow yahay inuu gaaro boqol. waxaa nasiib darro ah dhaawacaa boqolkiiba 60 in ka badan inay yihiin ciidamadii qaranka oo waraf iyo shiid iyo budh iyo bir iyo qaar xabada ku yaalaanba ah. waxaa la isweydiin karaa guddoomiye xisbi iyo guddoomiye hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya inay la dagaalamaan dhalinyaradii oo rasaas nool ku ridaya oo dhagaxaan uga turayn oo doonaya magaaladii in laga ilaaliyo marka la dhaha waddadaa hala maro ee loo ogolaaday guriga xafiiskaagii ka mudaharaad ama ka hadlayay ay u hamuumaya inuu suuq weynihii soo galo oo uu qaranka khalkhal geliyo. arrintaas waa su-aal taagan. wixii arrin siyaasadeed iyo arrin tale ah caawa ma joogto. halkan caawa waxaanu tacsi iyo cidda eedala inaan sheego waxa soo raaca nimanka oo kaaliyaalo ah. nasiib darro rag ku jira golaha wakiilada oo lasoo doortay oo loo dhaariyey inay yihiin xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys oo si bareedha ugu dhaadanaya oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaharaad iyo qas wadaya kuna calooda una haysta inay tahay xisaanadu haystaan loo haysan maayo tahay xisaanadu. waxaan caawa halkan u imid oo micda tahay qaranka Soomaaliyeed inaan tacsiyadeeyo cidda eeddaas dush ka saaran tahayna aan tilmaamo qarankana aan uga mahadnaqa midnimadooda kana codsado sida ay maanta u ilaaliyeen in wadajir looga hortago fitnada iyo qaska. waxaan intaa raacinaya aan u sheegayaa ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaabula gashaba in aanu dhacaynin oo aan la ogolaaneyn mudaaharaad gobolada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe. waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada. tusaalihii ugu wanaagsanaa shalay baanu bixinay. waa markii u horreysay ee dowladda Soomaaliland 30 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyo la dhiso. waxaa loo sheegay halkay tegayaan waddaday marayaan ammaankooda la sugay. waa muuqan weyn waayo uma muuqata taas iyaga. dhammaan ciidamada amniga wasaaradaha dadweynaha Soomaaliland xisbi kastoo yihiin waxaa kow ah nabadda. sidaa darteed mudaaharaad intaasaa inaga filan. waa laga hortegayaa waana dembi qaran waana nin wax burburinaya ninka mudaaharaad soo qaada. maaha dimuqraadiyad loogu gaban maayo xorriyatul qowla loogu gaban maayo labadaba isaga kusoo dhumanaya. qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashada dhaawacooda laga ilaaliyaa waa kow ka waa qodob. dadka ama miidiya ama golayaasha fidmadaa wadaana waa dambiilayaal labaad. hay-adaha qaranka u xil saaran sharciyadda laga marinay waana ka mariya iyo ummaddu inay sidii hore waday ay u wado. haddaan intaa kusoo dhaafano xorka hadalkeena waxaan doonayaa inaan sharxo maxaa guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani iyo guddoomiyaha haatan ku kalifaya inay fidmo iyo dagaal ugu soo badaan mudaaharaad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. horta marka hore waxaan sharxayaa dimuqraadiyaddu waa tala wadaag. qoladan dimuqraadiyadda aynu kala diinta nahay kala dhaqanka nahay iyo inaga dimuqraadiyadeenu waa isku mid maaha. dimuqraadiyadda inaga islaamka haddaynu nahay dimuqraadiyadeenu waa xadidan tahay. waxa ka sarreeya inaga waynu aaminsannahay ilaahay koonkan abuuray wixii uu reebay uu xaaraantinimeeyey sideedaa loo reebay. dimuqraadiyaddu fasixi mayso. distoorkeennana
waxaa ku taalla oona ku xardhan oo qodobka ugu weyna wixii shareecadda islaamka hor imanaya uu reeban yahay. shareecadda islaamkuna waxaa kolka hore baysa oo mabda'a koobaada marka ilaahay rumayntiisa iyo rasuulkiisa laga reebo qofka bini aadmiga ah naftiisa oo la ammaan geliyo, xoolihiisa, sharaftiisa waa kow iyo cirdigiisa intuba inay ka ammaan helaan. waxaana ka mas-uula kolba ciddii ummaddu u doorato inay taa fuliyaan. diintu fitnada ayaa ka xoog weyn bay tiri dilka. markaa horta aynu isla fahamna xorriyadda waa ilaa herkee inaad qof kala caydo oo waxaan jirin iyo waxaan u geyn iyo waxaan islaamnimo ahayd ku tiraahdo ood fagaaro walba isla taagtaana waa qadaf, waana kabaair dambida iya kamid tahay dambiyada. ragna waa ku faanaa maalin walba waa la soo taagay. marka dee shareecadii ka hor timid, dastuurkeena way ka hor timid, xeerkeena way ka hor timid. xaalada aynu soo marray awgood ha la isu dulqaato ha la adkaysto waa dhab, dulqaad weyn waa la isu yeeshaa. laakiin qofka loo dulqaadanayaana waa inaanu u qaadan inuu xumaanta waddo uu wax ku helaya ay noqoto. sidaa darteed guddoomiyihii hore ee waddani iyo guddoomiyaha cid waddani maanta jooga maxaa ku kalifaya inay u bareeraan inay fitno iyo mudaharada wax ku doonaan 6 bilood u qaylinaya. 3 qodob ayaa arrintaa keenay. mid waa talada guddoomiyihii hore go-aanka uu gaadhay muddo sanad ku dhow horteed talada uu gaadhay. midna waa tacabkii guddoomiyaha imika xilka haya. midna waa caradii taageerayaashii xisbiga waddani. maxaa dhacay? guddoomiye hore ee xisbiga waddani waxay ula ekaatay inuu guul ku gaadhayo inuu xisbiga waddani ku wareejiyo inaan xisbiga waddani waxa ka dhisin, tacab ka gelin, oo hadimo ugu geysta mooye xisbiga waddani aan maalin qura waxba ku tarin. guddoomiyaha hadda jooga maxaa kalifaya inuu saa yeelo? guddoomiyaha hadda jooga waxa uu helay xisbi aanu ku tabcin oo heerdaamo mooye aanu maalinna wax hiilo siinin oo uu si baylaha u helay. dabeetana si uu xisbigaa u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. waayo guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. labadaa qodob waxaa ka dhashay cadhadii taageerayaashii xisbigii waddani oo ka gadooday xisbigii tacabka ay geliyeen ku dhabar jabeen cod iyo xoolaba geliyeen iyo caqliba in had cad ay fara maran kasoo joogsadaan. taasina waxay keentay inay cadhadii tala gaara iyo halkay doonaan inay la tagaan laga yaabo ay ka tashanayaan. 3daa qodob waxaa ciro loo sawiray oo uu run mooday. haddaynu mudaaharaad wadno dowladaha imika waa laga yaacaa sirilanku filim ka daawaday. waxay la noqotay haddii buuq la aso inuu saa madaxan u gaadhayo. cabdo khalad fi lxisaab. somaliland waxa qura oo madaxnimo lagu noqon karaa kolka hore waa nabad iyo doorasho. labadaa waxaan ahayn nina hore uguma gaadhin haddana ku gaadhi maayo.
waxaa kaloon u sheegaya inay ugu filan tahay maanta cibrad qoladaas wadani jawaabtii ummaddu ay siisay 7 gobole loo siiyay inay ka mudaharaadaan jawaabtii dadku siiyey inay ku diideen mudaharaad iyo fidmo iyo qalaaqal iyo dagaal cid waliba xataa kuwii u codeynayay ay muujiyeen codka xaq baad noogu leedahay haddaan kula ogolaano laakiin dagaal iyo fidmo gelimeyn oo dadku ka maagaalo kasoo joogsadeen 100% haddaan intaa ka cabiro waxaa inoo keenay siyaasadda ay qorshaysteen ee ah doorasho iyada oo waktigii madaxtooyadu sanad ka hadhay dadka waxay ku jahwareen doorasho 13 November waa January bilaabay doorashada madaxweynaha qabashadeeda yaa ka mas'uula maanta la qabanaya yaa sharciyeeya doorashada madaxweynaha waxaa ka mas'uula marka hore madaxweynuhu inuu hawlaheedii sharci iyo dhaqaale labadaba u diyaar garoobo oo uu dawladdu ay diyaariso la iskuma diidana weli lama maqal madaxweynaha iyo dawladda oo bedelaya doorashadii lama qabanaayo waa la ogolaya in sharcigii tahay wii inoo yaallo 13 ayna sugayso fagaaro walbana waa laga sheegaa bal haddaba 13 iyagu xaggay ka soo galeen waxaa laga rabay xisbiga waddan inuu tabantaabiyo oo uu caawiyo inta kaga soo beeganta hirgelinta doorashada madaxweynaha oo maxaa kaga soo beeg sharciyadda baarlamaanka la maraya xubnahoodu inay u dheganaadaan dedejiyaan ansixinta guddooyinka guddiyada ka qayb qaadanaya geedi socodka doorashooyinka oo ka mid tahay guddidii diiwaan gelinaysay ururada cusub mudday la hadheen 4 bay soo daayeen 3 bay diideen xisbiyada mucaaradka maxay waqtiga u reebayeen kuwaa waxa u qarsoonayd oo sheegaynin inay ka warwar qabaan inay ku soo baxaan ururo ay la tartamaan oo ka adkaada taa waaba la gartay hase yeeshee markii majority dhaafay waa lagu qanciyo oo way hawl galeen mar quran ma waxay leeyihiin door hal diiwaan geliyo ururada siyaasiga waa hagaag haddii ururada siyaasiga la diiwaan geliyo oo caawa 15 talaabada hore ka gudboon dhaqaale shube 45 cisho ka bacdina tira soo bixi doonto tartanka gashaa iyo saddex xisbiya jira oo wadada la hayo waxa uu qarsoon xisbiga wadani iyo ucid oo aanay dadka u sheegayn ay dagaalka iyo fidmada u gelinayaan yayna la tartamina aan qas gelin ururada imika tartanka galaya oo sharci ah oo waliba labada nin maanta isaga ay isku bedelay wadani ay markay xilka hayeen iyagu ahaayeen kuwa abaabulay ee saxiixay hawsha sharciga waxa timid oo kaga soo beegantay guddigii doorashooyinka 7 xunood baa loo geeyey ayaa loo dhiibay bar bay soo daayeen intii kalena way reebeen fasax 2 biloodna waa la gelayo way ku beegeen haddana waxay leeyihiin doorashaa dib u dhacaysa oo hay-addii doorashada geli lahayd ee qaban lahayd ba wadagan haystee yaad uga cabanaysaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliland xisbi kasta ku jiro hawl kasta hay ninka doonta jecelo oo dooro ka doonta nabco ma macquul ba xisbiyada mucaaradka inay qaybtii kaga soo harkatay lugta jiyaan doorashada madaxweynaha dadkana ay ku dagaal galiyaan doorashada madaxweynaha oo dhaweynba hadday waqtigeedii timaado oo duruufaha qaar haddii kuba yimaadaan oo su-aasha lama qaban karaya ay maqlaan dadka haba xanaaqeen oo mudaharaade laakiin oon tiriba maxaa dadka loo leynaya maxaa cidmada loo leynaya maxaa dadka loo burburinaya
taasina waa qodob doorasho lugta ay jiideen haddana dadka ay kuleynayaan. hana la dhegeysto oo dalku ha la wada yeesho oo talaa layska maqlo waa guddoon. diinta ayna faraysa, dhaqankeena ayna faraya, anigaa ogol. maxaa mayd ugu dambeeyey kaa la sii sido 3 cisho ka hor 4 cisho ka hor waxaanu u yeedhnay guddoomiyaasha labada xisbi mucaaradka madaxdooda inaanu ka wada hadalno haddii aydinka qabsatay shir mudaharaad salmiya aynu weydiina habkeebaa ugu nabad badan inu ka watashano. ucud waa yimid, xisbiga wadani madaxdiisu waa diidan timaado, dadkoodana waxaa lagu dadaal gelinayaa dhalinyaradooda dictator baayna qabsaday, tala laynooma ogola, waa layna xumeeyey, aan wax iska celino. shirkiisaynu u qabsanaa mudaharaad aynu ka wada shaqeyno nabadgelyo ummaddeena ku dhibina way iman waaye. 2 cisho 3 cisho guddoomiyihii hore, guddoomiyihii dambe, madaxdoodii waaweynay, guddoomiyaha cid baa anaa ka wakiila oo waan midaysanahay oo anay soo furteen oo waxba ka fulinaya dee nama qabato maya aniga wax loo rumeynaya waay 2 waxbay qabsadeen ku dhigay nabadgelyada waan waxba soo mayno noosha astay meelan ku qabano iyo qaabka 2 cisho nala fadhiyo ninka guddoomiyaha cid wasaaradda 5 wasiir baa la fadhiyay keligii mar walba wadar waadid hortag baa inanka kaadi badan waa loo gobol badiyaa. dowladda dulqaad ha muujiso, wixii aynu ku heshiinay oo dalaba hala yeelo waa laga yeelo. waxaa lagu heshiiyey maadaama ay warqad soo wada qorteen oo aan codsi ahayn oo ansixiya ah way diidayaan codsi se sharcigu dhigaayo oo ay ka bariirsan yihiin oo fidmo wadaan, waxaad ku qabataan isu soo bax xafiisyadiina horteeda, taageerayaashiina kala hadla, caalamkana u sheega waxaa laydku haya dulmi. mudaaharaad iyo isu soo baxa dadkuna waa kala jaad. mudaaharaad waa dad socda laga yaaba inay qaar cadhaysan yihiin, magaalo cidhiidhiya, dhalinyarada baagmudada soo dhexmarideeda la garan karo wax ka dhacay. isu soo baxu waa taageerayaashii xisbiga oo xafiiskoodii tagado la wacyi gelinayo oo wixii kusoo kordhay iyo wixii dhibaato jiray iyo wixii wanaagsan loo sheegay. saasaa lagu kartay. waxay ku adkaysteen waxaa la yidhi war aynu saan ugu diyaar garowna sabti ha noqoto qoladii wasiirada waxay ku adkaysteen in loogu ilo dadkii waa naga kala daadanayo in badan baana abrunay maanta computerka hana loo ogolaa. markii la sida iga wasiiradii waxay waay computerka waxa anaga ciidamada hore u diyaareen wadadii oo maraya loo sheegay halkay ku qabanayaan baanu ka heshiino xaruntooda in markay tegayaan iyo markay ka soo baxayaanba ay nabad ku soo baxaan be gobollada dhammaantood Hargeysa mooyaane iyo Ceergaabo waxoogay dheera ay shaqada markii hore si wacan baa la wadayaa saasaa la wadayaa way yimaadeen way hadleen way dhageysteen burco 45 daqiiqo bacdi markii dadku hooydeen ayaa dagaal cusub la soo kiciyay Hargeysa la isku haystaa ka kacay burco ay waana casi hore u seexateen dhimashiyo dhaawac ka dhacay dadka hadda meel soo abaabulay oo labada xisbi soo abaabulay. Hargeysa halkii loo astagay xaruntoodii ayuu dadkii tegay. waxay dadkii ku qasbeen in wadada laamida ee halbowlaha magaalada la gooyo. ciidamadii waxay ku yidhaahdeen halkiina ku ekaada wadada halbowlaha ah ee dalka isku xidha ha u soo dhawaanin ee baabuurtu salka isku haystay iswada jiidka ee dekadii iyo dalka u kala shaqeynaysa waa la diiday. shiid baa lagu bilaabay wadadii gaariya baabuur lasii diyaariyo ciid iyo dhagax iyo biristaa wadadii lagu daadiyey.
ilaa 2 saacadood ilaa duhur ilaa 12 ilaa 12 barkii waddo walba iska roga kalo meel laga soo tuuro iyo caruur iyo dhagax iyo ciid waddadaasun in ilooba loo kala jaro maanta ay kaga beegantay nasiib wanaag dadkii magaalada deganaa xaafadaha deganaa iyo ciidamada iskaashanaya way ka hortageen mar quran waddada isma taagin mar walba dad baa qaadiyey mutadawiciina iyo ciidamada qaranka dhagax waraf faas bud ciidan tiro badan baa waxaa lagu dhaawacay la soo gaaro markii dambana raas nool baa lagu dhaawacay ciidanka lagu soo riday doorashaa doonayaan ku helayaa sidaa caqliga ma gasho waxaan leedahay taageerayaasha wadani nabad ayun baynu ku heli karnaa doorasho si nabada inuu cadahay lagula kala wareego xilka ciddii korba loo doorta qas laguma gaarayo arrintaa aada iyo aada loo dhigto madaxweyne ahaan iyo dowladdana xil waxna saaran ummaddaa maanta muujisay dareenkeeda nabadda doonaysa ee shaqadeedii baylahisay ee khasaaraha dhaqaalo gashay ee dhaawacyo dhibaatada ku qaadatay ee dhammaan ka seexday ummaddaa dhan 6 gobolba mas-uuliyadana saaran waanu nabadooda ilaalino wixii fidmoodana ka qabanno ogolaana mayno ciiddii ciidamada ka hor timaadaana waa fidmo wale oo tallaabo sharciga laga qaadaya dhammaan ciidamada iyo dowladdana waxaa farayaa inay si xooggan ummadda hantidooda iyo dadka u nabadgeliyaan oo ilaaliyaan si ay diintuna farayso mar labaad baan mahadnaqaya ummadda oo dhan mar labaad baan ka tacsiyanaya qoryo dadkii dhintay dhammaan aynu qarannimadeena ilaashano doorashadana inagoo nabad iyo miirqab ku socona aanu waa doonno asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu